السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكريم وحقت قرصون كسر وانا ورا روحاني ذاهين حليقني بحوت أرنا كلن كار دحمر رئيس وزراء إثيوبيا أبي أحمد يمد حولها إسوتجا إمارات كعربتها محمد أبو نسيد حرير كالوطن دل إيا قوسيقا جمهورية سومالان حرون تهوضة سنة تركيقا وواح قوبلا لغو فرصوية دياردها إيا نظام كالدفاع يدل كاسي أيا لغو قادي ويرروي سوكي لا قرحيو إيا ويرروتوسا صحفة الدوليدة أيا هذا ليسا شنين أو متلا إيا هاوينكا سوماليين إيا وكاقب قلاشيدكا هاوينكا دونكا إيا كسودا مغالدا نييوك حسبيقا كلمية نوي حسود ويد تاقريال إيا مسوليين ترابضان oo ka soo diyaaro tay xisbiga wadani qodobadan ayaan ku soo gudbin doonaa daawada ayaa ku soo dhawaaday iyagoo faahfaahsan Raysal wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa la kulmay madaxweynaha Isootaga Imaaraadka Carabta Maxamed Abu Nisayid Al Nahya intii uu ku jiray ka qaybgalka shirka BRICS ee lagu qabtay magaalada Kasan inkastoo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan kulanka aan wali la shaacin haddana waxa la rumaysan yahay in labada hoggaamiye ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan iskaashiga dhaqaalaha amniga iyo xiriirka labada dal Imaaraadka Carabta ayaa taageero weyn siiyay Soomaaliland gaar ahaan dhinacyada maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Imaaraadka Carabta ayaa maalgashi ballaaran ku sameeyay dekedda Berbera isagoo sidoo kale la kaalin weyn ka qaatay dhismaha jidka isku xidha dekedda Berbera iyo xuduudka Itoobiya ee wajale taasoo qayb ka ah isku xirka dhaqaalaha madaqada Imaaraadka ayaa sidoo kale danaynaya in Soomaaliland noqoto albaabka uu ka galo suuqyada iyo ilaha ganacsiga ee qaaradda Afrika war lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Imaaraadka uu taageersan yahay heshiiska isafkaradka MOU ga ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya kaasoo Soomaaliland ku heli doonto aqoonsi caalami ah halka Itoobiyana ay heli doonto maleyna badeed gaadhaya 20 kilomitir oo biyaha badda ee Soomaaliland ah hogaa qaalaya tilmaamaya in Imaaraadku Carabtu noqon doono dalka labaad ee aqoonsanaya Soomaaliland marka Itoobiya aqoonsato taasi waxay muujinaysaa sida Imaaraadku Carabtu u daneynayo sii xoojinta xiriirka ganacsiga iyo midka siyaasadeed ee uu la leeyahay Soomaaliland isagoo doonaya inuu ka faa'iideysto fursadaha muhiimka ah ee Soomaaliland u leedahay gobolka iyo gobolkan Geeska Afrika iyo Afrika inteeda kale xarunta hawada sare ee Turkiga oo ah goob lagu farsameeyo diyaaradaha iyo nidaamka difaaca ee dalkaasi ayaa lagu qaaday weeraro isugu jira qaraxyo iyo weeraro toosa kuwaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac weerarada ayaa si weyn u saameeyay xarunta muhiimka ah ee ku taal dalka Turkiga iyadoo ciidamada amniga ay durbadiiba ka howlgareen goobtaasi ay u xakameeyeen xaaladda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo si rasmi ah uga hadlay weerarka ayaa ku timaaday ficil argagixiso isagoo sheegay warrada ayaa hayeen kuwa si gaar ah loola beegsaday xarumo muhiim ah oo difaaca dalkaasi wasiirku wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Turkiga ay qaadi doonto tallaabooyin adag oo lagu jawaabayo weerarada si loo sugo amniga iyo xarumaha muhiimka ee dalka iyo guud ahaan difaaca qaranka khasaaraha rasmiga ah ee weerarka ayaa weli la xaqiijin laakiin xaaladda ayaa lagu tilmaamay mid aad u culus saxaafadda dunida ayaa hadalaysa shan nin oo matalaya haweenka Soomaaliyeed iyagoo ka qayb galay shirka haweenka adduunka ee ka socda magaalada New York shirka haweenka adduunka oo ay Soomaaliya uga qayb galeen jeneraalka ugu darajada sareeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan wasiirka haweenka Soomaaliya iyo wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya Goodax Barre iyo wasiir Bashiir Goobe iyo saddex qof oo kale oo rag ah arrintan oo fadhaxad ku ah dowladda Soomaaliya ayaa waxaa hadal haya warbaahinta dunida iyadoo yaab ku noqotay shirweynaha haweenka adduunka ee wadamada adduunku waxay u soo dirsadeen haween shirkaasi halka maamulka fashilmay ee xasan sheekh ee ka arrimaha soomaaliya ay u dirsadeen wasiir bashiir goobe iyo goodax barre oo ah laba nin shirkan waxaa xoogga lagu saaray loogana hadlay dhimashada hooyada iyo gudniinka fircooniga arrinta foosha cune ayaa ka turjumaysa xabasanaanta gunta dheer ee ka dhex jirta maamulka xasan sheekh inkastoo ay isu diyaarinayaan dalka reer galbeedku inay dhaqaale ku bixiyaan soomaaliya dhaqaalaha soo gaadhaya 27% haddana haweenku waxa ay qabtaan wax ka yar 100% xilalka dowladda iyadoo joogayn aan awood lahayn loo dhiibo xasan sheekh oo hore uga tirsanaan jiray maxkamadda islaamka islamarkaana ah hogaamiye xisbiga adama jirid ayaa soo dhisay dowlad ka turjumaysa aragtidiisa xag jirka ah ee haweenka
عقيدوينكان أساسيغا إيه لمدكا كوا طالبان وحا حقيجيان إن أهوينكو أيهين كوا لطاكورو أو عدلاانا لغانا سارو كغيبغالكا معنا هالي إيه عريمها برشادا مستقبلكا أهوينكا صوماليا دو أهوغانكا وو حيو أيا أه إيه هوغانكو أيا أيا أموغدا ميد مقدي كوشرا يدو آلنا وحرجا لغا قبين هورمركا يسنانتا إن أيه لان أهوينكا صوماليا xisbiga talada dalka ayaa kulmiyay ayaa xaflad soo dhaweyn oo qabtay masuuliyiinka soo digarugtay xisbiga wadani xubnaha ka soo digarugtay xisbiga wadani oo isku jira xogayaal gudoomiyaal iyo masuuliyiin masabsare ka haya xisbiga wadani ayaa ka dhacday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay masuuliyiinta ku soo biiray xisbiga kulmiyay iyo sidoo kale masuuliyiin kale oo isugu jiray wasiiro iyo gudoomiyaal xukuumadda ka tirsan yara Hassan Jaama oo ah hoggaamiyaha horumarinta arrimaha qoyska ee kullay nin gurigiisa marti kuma noqde anagu gurigeegi waan ku soo noqonay ee waxa weeyaan anagu ee wadani baanu ahayn waan ku soo diga roganay waxaan u soo noqonay xisbiga yagii aan waligeeba ahayn xisbigi wadani dadkayagu haddii magaalo noqoto yaa deymi noqoto waa naga qaadan waayeen xisbiga waxa weeyaan wadani inaan misno dadka way la qabay ugu dambeynta waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed kaayin axmed oo soo dhaweeyay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ka soo digarugtay xisbiga wadani xubnaha hablaha iyo nimada iyo taageerayaashooda ee caawa xaflada qiimaha leh halkan loogu sameeyay madaxda qaranka iyo madaxda gobolka iyo madaxda kaambeynka xisbiga kulmiye iyo dadweynaha kale sharafta leh ee hablaha u badan dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggii horeba ay yidhaahdeen, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa hablahaas iyo nimada haybadda iyo sharafta badan leh ee hankoodii iyo himiladoodii ay la noqon kari weyday xusbi ku abuuran godololooyin fara badan oo siyaasi ah inay sii joogaan. Magaca xisbiga kulmiye anigoo ku hadlaya waxaan si fiican ugu soo dhaweynaynaa ayagii xubnihii ka horreeyeyba xisbiga kulmiyeennu ku soo dhaweynaynaa. Xisbiga kulmiyey inagala mid noqonayaan, xisbiga kulmiyey xilalka iyo mas-uuliyaddooda istaahilayno ay inagala mid noqonayaan. Waanu idin hambalyeynaynaa hablaha iyo nimada labadaba, aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa waxtar iyo waayo aragnimo iyo hawl wixii ay xisbiga keeneenna inaynu ku soo dhaweyno idinnala qabtaanna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaal, warar iyo xoga wixii aan waqtigan idaan intanay ku eegihiin waad ku mahadsantihiin daawashadeeda kuxidhnaanta xogta qarsoon.